fursadna markaa uma yeelan inaa mataqaana guursado waayo anigaaba iska ciyaal ah nin jalaato wato oo jid ku cunaayo haduu guursan karo berigaasna taleefon lama lahayn derbi intaa fariisto baa ayadoo balkoonka soo istaagayso waxaa laga yaaba 2 saacadood saa u fadhiyo mar ee balkoonka soo istaagtay inay aragtay ay soo degato. jamaalow sidaan tiim u wada ahayn hal mar yani hal sano miyaan dhihi karaa mise sanado aad isugu dhow baa hal mar lagu kala xarooday waxaad ku jirta dadka markaas yani tiimkaas ku jira haa ilaahay uu u dooray in uu ka baxo iskaabalnimada jamaal inagu waxaan ku weyn still inaad xaaslahay maanta familkaagii adiga ma wada nooshay. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. soo dhawaada Soomaali Maxamed meel kasta adduunka aad ka joogtaan halka naga daawanaysaan waa barteena Facebook iyo waliba YouTube Khadar Shariif. fadlan hadday tahay markii iskugu ka horeysay ciwaanada subscribe noo saara aad iyo aad baa u mahadsantihiin. barnaamijka intaanan bilaabin qosol baan isku celin lahay sababtoo ah markii la isku soo duubo team MJR ninkii noogu dhibka badnaa ugu qosolka badnaa ugu shactarada badnaa halkan fadhiyo ha ahaatee intaan aan idinka sheekeynin marka hore waxaan jeclahay dad badan oo waxaa jiray su'aalihii aan ka jawaabeynay labada bari ee ugu dambeysay ee aan rabnay ilaa hadda inaan ka jaahil bixino. marka hore Jamaal soo dhawo. awalan horta bismillah waa salaam dhamaan asxaabta Khadar Shariif oo in muddo ah aan soo war fadhiisan sabab jira awgeed adinkana ogtihiin ilaahay ogi annagana laakiin ugu dambeyn waa ku soo laabtay meelaan marti ka ahayn waa filaya inaan fadhiyo marka ninkii Khadar Shariif maanta isu soo qabanay asagaa ka warsugeynaa wuxuu la imaaday anagana waxaa waay difaaca waa haysanaa waa noo adeegyaa gadaal. okay mahadsantihiin. muhiimadda horta difaac ma kala gelayno laakiin waan kala yaruur qaadaynaa weliba annaga waan iska warhaynay waxaan jeclahay dadka macnaha fahansanaa inaanan war isku haynin ama aanan macnaha wada soconin weli waxaan dareensiinayaa still annaga inaan weli MJR team nahay oo aanan sinaba u kala tegi karin cid ama dad family ahna markaas aysan kala dhammaan karin. dad way jiraan tiimam ahaa oo intay isku dhaceen ama isku xanaaqeen kala dhamaaday laakiin still waxaan wargelinayaa team MJR marka horena anaa cameramanka ahaa stillna gmailkii iyo ciwaankii iyo youtube-kiiba anaa ahaayo ayagiina waan isla joognaa oo haddii aan wax isla duubi weynay macnaheedu maaha inaan macnaha kala xanaaqsanaha ama aan kala maqanahay iyadoo caddeyn ah oo muuqato waxaa la sadar muuqdo su-aalka dhan ayay soo fadhiyaan oo weliba darteen u soo cazumay. marka hore waa uga mahad celinayaa guud ahaan team MJR gaar ahaan shakhsiyaadka markaa ila joogo uu hadda ka mid yahay walaalkay Jamaal aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badaneed adigoo iska daayayba in YouTube la duubo ama in muuqaalo la duubo in aad naga ogolaatay inaad barnaamijkeena kugu cazumno aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. talabaad waxaan rabaa barnaamijka waa barnaamij horta sidiisa la magac baxay barnaamijka qisooyinka jacaylka laakiin waayadii dambe wuxuu noqday barnaamij lagu falanqeeyo waxyaabo badan oo dhinacyada bini'aadanka iyo nolosha taabanayo. su-aalo dhowr ah waxaa jiro aan isku weydiino inta aanan barnaamijka gelin. horta marka hore waxaan rabaa inaad isbarto anigu waan ku aqaanaa qofka aad tahay. horta Jamaal waa qofma Jamaal dayaxan baa maqasheen laakiin magacayga saxda ah waa Jamaal Cilmi Cabdi. واو جمال علمي عبدي geele عد قيلة هذه أول ما حصلت هاي جمال. جماله سؤاله حاجة ضد كيس ويديان ولو يسوق لأيهين هاتي وان قيب سنة أو قيبنا دي بيانو ديجانا قيبنا برنامج كأيام بقى بلا أو ديجانا. جماله حاجة شخصي هرتا ميديا هادو استعماله dhinacyadiisa kala duwan ha ahaato YouTube ha ahaato TikTok ha ahaato bara kale oo markaas mataqaana ama Facebook ama social media dhinac walba uga jiro. hal mar ayaad mediaha ka dhex baxday
ma sabab ama cilad kaaga timiday xagga miidiyaha ayaa jiray mise shakhsi ahaantaadaad isaga baxda wallaahi horta ma ka bixin social mediaha waa ku jira haba u badnaatay snapkan waa ku jira facebookna waa isticmaalaya tiktokna waa tii awgeedoo beriil iska baangareynaya liga baangareeyey aad iyo aad laakiin dabadeed mid kala furtay maasha allah haddana waa ii socdaa weli waa ku guda jira guda jira waxaa weli waa socon wow maadaama aanan sidii hore aadan ku ahayn miidiyaha macquul ma tahay in la dhihi karo sabab unbaa hor istaagtay jamaal oo miidiyaha ka hor istaagtay wallaahi bro sababo badan waa ogeyd waa tahriiba magaalada ku furmay adigana wadada intaa ku maqnaa ma arag haliyaha dhigtay marka waxaa waaye saaxiibkeygiiow tahriibna ma dhihi karaa ani dalxiis unbaa iskaga baxay saaxiiskiinaan kasoo laabtay mudrad marka okay waan ogeyn in account weliba meel fiican flowers fiican almost 500,000 hadduusan gaarin ku dhadhowaa ama 500,000 ahaa inuu hawada ka baxay dadku waxay isleeyihiin waxaa saameyn ku yeelatay in account dad badan ay ku xirnaayeen hal mar la waayey ayaa qofka biniaadanka dib u dhac fara badan kaga imaan kara ma taasaad la hawlaneyd mise sababo kuu gaaro waxaa jira aad ku hawlaneyd maya balse horta mogtahay qofka ciwaanka uu isticmaalayo haddii uu mataqaanaa ciwaan dadka dhan ee ku xiranaayeen uu ahaa oo ciwaankii hawada uu ka baxo ciwaan kale markaa soo asaasto macnaha sidii dadkaagii hore siday ku arki lahaayeen waxaa macquul leh inay adag tahay aada iyo aad marka still waa joogtaa laakiin de dadkii flowerska faraha badnaa ma jiraan oo aragtidii faraha badneed ma jirto laakiin weli waa joogtaa aad iyo aad baa umahadsantaa account markii la xiro waan ognahay dadka qaar siday dhihi jireen ama dadkay u caawin jireen ama way qeylin jireen team MJR sidaa u nahay shakhsiyaad ka mid ah akoonadooda baan ayaa la saaray weliba iyagoo milyameedkii kusii socdo adi ahaan jamaal si gaar ah ay kuu saameysay ma jirtaa maadaama akoonkaaga uu hawada ka baxay wallaahi horta wax saameynhayo uma yeelanin sax keliya markii dhaawaayey baa waxaa dhahay sidee lagu baangarayn karaa wax qaldan maali keligii intaa jiiftay qofna teleefonkaaga qaaday waa is dhahay laakiinse dee shallaay weyn ka shallaayo ma ahayn mataqaanaa ciwaanka awada uu ka baxa maadaama wejigii aan ku keenay weli ugu yaadho xoogii aan ku keenin weli ahaayo sax marka wax mataqaanaa wadbahaar ila soo darisay ma jirin wow qanaacada waa qalbigan maqli jiray dad badan waxaa jira akawno ama 100 ama 50 mar ay markii laga xiro buuq iyo qayla afka furto laakiin still MJR inay joogaan yani dad qayb ka mid ahna akawnadooda la baangareeyey haddana dib ay weli intay usoo fureen weli ay diyaar u yihiin inay kala qayb qaataan farxaddii marka hore waa idinla jilayeen jamaal waa maxadsan tahay jamaal ibni aadanka way kala aragti duwan yihiin barbaa su-aale ii soo qorayay oo ilahaa jamaal uu tahriibay haddana wuxuu joogaa Nairobi wadamo ka mid ah Yurub baan ku arkaynay maalmihii ugu dambeysana waxaa lagu arkaa Nairobi ma nin tahriibay oo tahriib ku baxay buu ahaa oo la soo celiyey mise jamaal wuxuu ahaa dadka fiisooyinka ku baxay ee dalxiis ku aaday wadamada Yurubka inta wanaagsan ha u qaataan in aad baxay dalxiis aad tegey oo Yurub u tegey haddana aad soo laabtay sax dee inta xunna ha u qaataan in jamaal uu tahriibay oo haddana lasoo tarxiila dib loo soo celiyey dib loo soo tarxiila dib loo dagiis loogu soo celiyey marka nin walba aragtidiisa nin walba waa aragtidiis okay aad baa umahadsan tahay maadaama aad soo aragtay laba dalo aad u kala fog yani cimil ahaan xitaa maantana aad ila joogto bal yani maxaa different oo u dhexeeya Africa iyo Yurub horta wallaahi dadna horta qurbaan way ku dhasheen dadna waqti badan ay joogeen dadna waqti dhow way baxeen sax aniga horta wallaahi waxaa joogay dhowr bilood sax laakiin nolosha qurbaha nolol sahlan maaha aad iyo aad
waxaana mataqaanaa aad iyo aad ugu digi lahaa dadka familkooda maqan yahay oo qurbaha ay ku maqan yihiin in mataqaanaa dee aad aysan u dhibaateynin oo aad aysan u wacin oo aad aysan baryada uga badinin, waayo xaaladda ay ku shaqeeyaan iyo xaaladda ay ku sugan yihiin xaalad sahlan ma aha. waa dad adag, waa dad mataqaanaa dee waktiga la dagaalamayo. walaahi markaa aniga markaa arko Africa iyo markaa arkay iyo qurbaho wax yar aa joogay laba wadan oo mataqaanaa dee siman ma sax nolosha xagga aaday u adag tahay, nolosha Africana waa iska beedho easy zaid. okay, nin walba waxaad leedahay noloshiisu la daala dhacaya markuu xagga joogo. dad badan oo hadda u arkay in qurbaha ay raaxa yihiin maadaama xogoogaal aad u noqoto maanta indhahaaga aad wax walba kusoo aragtay, maxaad fariinahooda u reebaysaa dhalinyarada maanta ku dhibaateynaya ama waalidkooda ama ehelkooda inay ama qurbaha u qaadaan ama ayaga yani naftooda ku mishimaya meela aanan muhiim u ahayn? walaahi horta qof walba calafkiisuu cuna, canka waxa kuu galan waa la calanjiya. aad iyo aad dee qof qurbo tegi ciyaar uma tegaayo. nolosha had iyo jeerna siday tahay baa loola socdaa. hadday nolosha adag tahay adigana qof adagaad iska dhigaa, hadday nolosha jilcan tahayna dee caadiga waa lis adkeeyaa. qofkii mataqaanaa qurbaha tagana waxaa waaye uma maleynayo inuu ciyaar u tegaayo, inuu mataqaanaa hadafkiisa iyo mowqifkiisa iyo taargetkiisa wuxuu ahaa inuu mataqaanaa ku dadaalo ma ogiye inuu ka gaabiyo. uma maleynayo. waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa Jamaal. shaksi ahaan waa nin dhalinyaro aan naqaano, waa nin dee ani ahaan marka laga fiiriyo yani aan maanta ka taariikheyn kara ama Jamaal waa qofkaas aan dhihi karo. bal dadka waxaan rabaa inaan u caddeeyo Jamaal siduu u arkaa horta masaladan jacaylka la yiraahdo. wallaahi jacaylka horta waa wax wanaagsan, waa wax anaga dhan lagu wada dhalay. qof walbana si uu u soo maraa, qofna uu wanaajiyaa, qofna wanaajiyo. aad iyo aad jacaylka sidiisana wuxuu macaan yahay horta markaa qofkiisa aa hesho. waa markii aad mataqaanaa qof nolosha kula fahmayo, qof maanta dee adigoonan afka ka hadlin aamusnaantaada wax macnaha like aamusnaantaada dareemayo, qofkaasuu ku macaan yahay jacaylka. inta kalena jacayl dadaaloota unbaa u garanayaa oo mataqaanaa laba qof oo isku dulqaadanayso oo horumarna mataqaanaa dee ku kala tegaayo. laakiin jacaylka dhabta ah waxaa waaye had iyo jeer mar unbuu qof soo maraa. oo inta kale waxaas leedahay inta kale wallaahi horta allahu aclam, waxaa laga yaabaa 2 jeer 3 jeer inuu kusoo mara, laakiin ani sidaa ogahay jacaylka dhabta ah mar unbuu kusoo marayaa. markaasna waxaa qurux badan inaad ka faa'iideysato, hataa ka faa'iideysanina dee ilaahay unbaa mar walba calafkaaga furi doona. laakiin guud ahaan jacaylkan wax jiraya waad aaminsantahay? of course jacaylka aad iyo aad aaminsan. aad iyo aad baa umahadsan tahay. Jamaal, waxaa jiro sanado aanan inta badan ragga ma dhihi karo, guud ahaan dadka aanan u xisaabsanayn, laakiin sanadaha inta badan hadduu ilaahay ku haleeshiiyo muhiimadda qof muhiima aad noqonayso. haddii kalena ayba dadku ugu mahmaahaan yani inta ay geed ka boodaan bay talana ka boodaan. waa sanadaha 17 ilaa 21 jir. inta u dhexaysay Jamaal qofkuu ahaa maxaad ka xasuustaa? waxaa xasuustaa in mataqaanaa dee nin mataqaanaa dee saa magaalada soo ordaya aad, laakiin hadda magaalada ka fariistay. sax 2017kii 2018kii wiya 2018kii iyo 2019kii iyo 2020kii way iyo 1kiiba ku dar. waxaa ka mid ahay dadka mataqaanaa waqtiga asla qaadanay oo had iyo jeer isku xirnayo, meel wada tegnaa, meel wax ku wada cuni jiray, dad walaala ah waa ahayn. aataydaasna waxaa waaye waqtiyada nolosheeda ugu qurux badneed aa soo qaato. wow, okay, waa mahadsan tahay. waxaan ahayn dad tiim ahaan ahoo meelkooda nool oo runtii dadka
iska jeclaa markii si loo fiiriyo iyo qof ma jira saameyn gaara kugu lahaa oo aad u xasuusato wallahi niyo saaxiibkii Mario wadaak salaamat ninka mataqaanaa ninka la-aantiis guriga waxaa waaye mugdi ani ila ahaa aad iyo aad inaad jeclahay oo saaxiibtinimo intay dhaaftay booska walaal igu jiro absolutely aadaan u salaamaya isagiyo marwadiisa iyo gabadhiisa quruxda badan maasha allah ka salaamaya walaahi ninkaas yani qofka kuugu dhaweeyo ahaa aad iyo aad baa umahadsan tahay xaggana ka salaamaya anigana saaxiibkay iyo guud ahaan familkiisaba waa run odayga xaafaddu ahaa haddii uusan markaa jooginna waxay u ekeyd guri uu aabbaha ka maqnaayo kale mar labaad baan salaan u diraya waxaan leeyahay saaxiibo ku salaama aniga laftirkeyga maadaama waktiga xoogaa uuna kala cariirinayo ha ahaatee waan kugu soo maqanahay jamaalow aad baa umahadsan tahay waxaa jiray filin saameyn lahaa xilligaas oo aan samayn jirnay oo dadku ay aada u jeclaayeen filinkaas saameyn gooni uu adiga kuu lahaa miyaa jirtay jilniinkiisa ma waxaad ka baratay oo aada nolosha kaga baratay baa jiro ma wax xasuus kuu gooniya oo meel kuu taalo ma jirtaa oo aad filinkaas ka dhaxashay walaahi horta filinkaas qisadii ku socotay horta ma soo marin mana arkin laakiin wuxuu ahaa film horta aada u xanuun badan aada lagu qurux badan oo inta aan la soo gelinba bulshadii mataqaanaa iyo dadkii ku xirnaa filinkaas ay aada nambarkaa ugu soo wici jireen oo dhihi jireen qadarow filinka maa soo gelaysid war aniga afuro anaa soo gelinaya dhihi jirtay aada iyo aad laakiin wuxuu ahaa mataqaanaa dee film aada u xanuun badan oo soomaalida intooda badan qisadaas haysatay wow marka xaalad jirtaan dul istaagna odada wallaahi absolutely maasha allah jamaal waa mahadsan tahay waxaa la yidhi ibni aadanka wuu isbedelaa markii uu dhaqaalo yeesho adiga bal fikirkaaga bal ibni aadanka markuu dhaqaalo yeesho wuu isbedelaa ma dhaqaalihii baa bedelay mise shaksi ahaantiisaaba qof xun ahaa mise waktigii baa qofka cariiriyey oo waktigii baa bedelay aduu fikir caynkaa aad ka qabtaa jamaal qofka horta markuu dhaqaalo yeesho iyo hadduusan dhaqaalo yeelanin qof walbaba dabeecaddii uu mataqaanaa calooshii hooyadii kaga soo baxay horta marna ma bedelo aada iyo aad siday ila tahayna dee qof haddaa aragtid dib ka xumaadayna waa qof horaantiisa xumaan laakiin qofka hadduu dhaqaalo yeeshay iyo qofka hadduu magac yeeshay intaba isma bedeli karo waayo waxaa waaye qof walbaba dabeecadda ilaahay baa siiyey calooshii hooyadiisu kula soo baxay qof walbaba dabeecaddiisa ma bedeli karo ilaa awal uu qof xumaama oo qof xumaa ahaan ugi waaw haddii aan dib u noqono waxaa ahayd nin social media ku jiro ma jiraa waxyaaba aad dhibsatay oo social mediaha aad ama lagu dhihi jiray ama adi aa ka aragtay social media waa iska social media aad iyo aad qofna xumaan u soo galaa qofna wanaag u soo galaa xumaanta aad mataqaanaa social media aad ku samaysana ma tirtirmaysa ma aad iyo aad wanaagga ku samaysana ma tirtirmaya ma aad iyo aad ani ahaanteyda laakiin wax aniga ahaan dhibo ma arkin waa mahadsan tahay barnaamijka waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka ma jirtaa noloshaadi qiso kuu gooni ah oo ama xanuun ha ahaato ama wax lagu waaye arag yani lagu waansa qaata ha ahaato wax adii aad aragtay oo xasuuskooda meel ku yaalaan ma jiraan noloshaadi adiga qof walba oo mataqaanaa maanta oo adduunku nool gaada muslim baan rahdaan ma jir uma malaynaya inuusan jirin qof qisa jacayl soo maray qof walba qisa jacayl waa soo maray qisa xanuun badan waa soo maray qof maanta ka dhaaran kara ma laha ani qisa xanuun ah ima soo marin qof walbaba jacayl mu soo maray jacaylkiisa koowaad kii yelade waaba kaas waxaa waaye waa guuleystay waa faatixaysta maanta qofkii aan ku guuleysanin
jaceylkiisa koowaad jaceylkooda anig badanaa wuxuu igu soo maray iskuuleya hay fursadna markaa uma yeelan inaa mataqaana guursado waayo anigaaba iska ciyaal ah nin jalaato wato oo jid ku cunaayo haduma guursan karo marka jaceyl caruureeda iska dhigi karaa laakiin jaceylkayga koowaad oo aan sameeyo oo aniga ah xasuusto ila qof marba hadduu wuxuu sameeyey uu xasuusto qof caqli loo ahaa aad iyo aad marka anu waxaa dhigi karaa jaceylkaaba jaceylkayga koowaad laakiin gadaalaa ka xaleeyey oo caruurnimada ma ahayd ma ogi anagoo guureyno Mombaaso u guureyno baa yar aan saaxiibo nahay halkaana ka salaamaya hibaanay dhahayaan duu maqlaay baa intaa kaxiyey baa gabadhii u geeyey waxaa ku dhaha anigoo guuri rabnaa winkaana ku guuriyi jiray garad marka jacayl caruurnimo ilaa liga cafiyo gabadhina waxaa inay daawanaysaa lacaboola warka walaahi gabadhii waa ii xanaad zaaqdad waa xanaaday astaghfirullah hadda ninkaa igu bedel ninkaa igu hadaa waan baxaayo oo Mombasa u guuri rabno ayadan Nairobi ay sugtahay Mombasa maadaama u guuri rabno marka muuskayga galkaan saaxiibkii nin iga dhawaa malayan waqtigaas marka isiga qoreys iskuul ahayd sax marka waxaa ku dhahay ninkaana booskii galaayo maadaama Nairobi ka guuri rabno Mombasa ay tagi rabno ninkaana kugu ogaa marka asagii gacanta u gelis asagii waa jeclaa inaan gacanta u geliyo laakiin gabadhii oo iska oysay oo gurigii ku laabatay iyadoo xanaaqsan berigaasna taleefon lama lahayn derbi intaa fariisto baa ayadoo balkoonka soo istaagayso waxaa laga yaaba 2 saacadood saa u fadhiyo mar ee balkoonka soo istaagtay inay aragtay ay soo degato laa xawla taleefta aan isticmaalin beriga ciyaalka xaafadaaba ah okay yani waxaa laga yaabaa in dhowr saacadood kadib aad mar aragto 2 saacadood inaad markaas ay soo degto marka ayadana markaasna waa mar balkoonka wax uga baahto mise mareex dhahdo kii waa taaginayso fiir marka labadiina yani baahida in balkoonka soo istaagtaan waa idees of course wow aad iyo aad baad u mahadsan tahay gabadhaasna halkan aan ka salaamayna iyaduna Jamaalow nin saameyn ku leh social media ha ahayd ma jirtaa cid maanta magaca iyo maamuuska aad ka samaysatay social media cid gaar oo maanta aad uga mahadcelinayso ma jiraan aniga horta social media aan soo galay ciyaara iskaga soo galay aad iyo aad intii taqaanay ciyaara iskaga soo galay si laba filaal ah iskaga duwayay laakiin waxaa aad ii muush garinayay saaxiibkay Marlo saaxiibkay Rashka Fawzi markii dambe waxaa waaye dee liswada dhahay iska duuban waxaa fi waqti markaa hayno iska duuban marka sidii iskaga soo galnay social media maantana dee waa ka fariisanay oo dadkiina ilaa Jamaalow sidaan team u wada ahayn hal mar yani hal sano miyaan dhihi karaa mise sanado aad isugu dhow baa hal mar lagu kala xarooday waxaad ku jirta dadkii markaas yani tiimkaas ku jira haa ilaahay uu u dooray in uu ka baxo iskaabalnimada Jamaal inagu waxaan ku weyn still inaad xaasla ahayd maanta familkaagii adigana wada nooshay still maxaasla tahay mise waxaad dib ugu soo noqotay guddiga iskaabalood waxaa waaye dib u soo noqday simbadaan rugcadaaga soo rogaal cali hey su-aashiida ugu dambeysa haddii aan ku weydiiyey Jamaalow isku soo duuduub soomaalida maanta media ku jirto maxaa fariinaha u reebaysaa waxaa fariin u reebayaa in ilaahay laga cabsado hadalkaa ka weyn ma jiro aad iyo aad ilaahay idin xifdiye dhammaantiin meel walba adduunka aad ka joogtaan inta af Soomaaliga ku hadasho mar labaad iyo mar saddexaadna saana idiin soo fadhiisan doonaa aad iyo aad waliba aniga jaakadeyda gududan wata
وكسر غض التاريخ جاكدان أدي أد بباسطة هاي جماله أد بان مر لبعض كاجم هاد علينا waxaan rabaa inaan dadku u sheego in MGR still ay wada joogto welina dad isla joogo oo isku fiyo inay yihiin intaan barnaamijkiisa ku kulmayna aniga iyo Jamaal iyo guud ahaan team MGR oo dhan ba waxaa idin leenahay amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.